barsabka gobolka saaxil ayaa saaka kormeeray mashruuc ugu horeeyay ee looga faa'iideysanayo biyaha badda oo la sifeynayo taasi oo lagu beerayo beero ay ka soo baxdo khudaar kala duwan iyo weliba milixda oo si weyn loo safeeyey iyo biyo macaan oo laga helo mashruucan ayaa tijaabadiisa waxaa bilaabay ardayda jaamacadaha ka baxday oo gacan ka helaya labada hay-adood ee Sea Water Company iyo Balha mashruucan ayaa laga hirgelinayaa xeebta xeero ee galbeedka gobolka saaxil waxaana khubarada mashruucani tijaabinayaa sheegeen in 12 biloodba wax la beeri karo oo aan kala lahayn xilli kulul iyo xilli qabow dabcan xeebta lagu fulinayo mashruucan ayaa ah mid ciideedu dihin tahay sababtoo ah sida ay khubaradu sheegeen waa halka dooxyadu kaga daraan biyaha badweynta aniga oo mahadcelinaya Sea Water Company iyo hay-adda Balha mashruucan mashruuc aad u weyn buu ahaa dhulkan aad arkaysaan waa dhul ay dowladdu leedahay laakiin laga faa'iideysanayo oo dadka tusaale u noqonaya waxa biyaha aad arkaysaan waa biyihii badda waa la cabayaa waxbaa lagu beerayaa milixdii ayaa qayb laga soo saarayaa ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ayaad arkaysaan oo jaamacaddii markay ka soo baxeen isagoo farasha mashruucan bilaabay wada oo ii shaqo abuur tahay aad iyo aad wax ilaahay loogu mahadnaqa ah wax dhulkeenii laga helayo oo xeebteennan waxna laga beeran karo in mashruucaasoo qulahaatay imika wuxuu kala baxay saddex imika waxyaabood baa lagaga faa'iideysan karaa waxaa lagaga faa'iideysan karaa in biyihii oo la sifeynayo ood arkaysaan waa biyihii badda waxaanu cabayno ee macaan milixdaas waa milixdii ay soo saartay tamartu ay soo saartay dabkaad arkaysaana meeshaa ku jira waa soolar waa qoraxdeennii waa ilaahay mahadii waa mashruuc weyn waa mashaariicdaan u baahan nahay in la dhiiro geliyo oo laga faa'iideysto oo yaasin jaamacali telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV magaalada xebeedda berbera